هاي صاحب يال ويلكم تو انذر وان يا مالين كلا اوقر حيسن اوقر بدل يو موقال كلا او عصب ان واحد رجيني انا دمانتي في عنتين ادبا ايدي سو دوين يا كسو دوادا يوتيوب شانل كيغا قفكي ان horay ila socon amaan i garanayn magacaygu waa sahal aan waxaan sameeyaa muqaalo aan ku duubayo daily life kayga vlogyo safaro dhaqamo cuntooyin waxyaabo noocaas aan xilliyada u dambeeyay waxaan ku suganahay dalka Mareykanka magaalada Minneapolis marka soo dhawaada waxaan leeyahay haddii aad horey subscribe kanaalkayga u saarin please subscribe the channel asxaabteyda hore waa salaamayaa waa mahadsantiin yaa I am Sahal family marxad ii saarantiin maanta waxaanu aadaynaa area cusub aanu soconaa area cusub halkan xilli habeen ama hadda ka hor xilli habeen waa kan faraanka taarabkan aragtiisa waa noocan American track. So markan baalka idahan wa hebel wa tragle ya hebel wa tragle wa kas wa hada marka wadal weyn oo furan tahay wa soconayna marka maanta halka wax ku qoran yaros river halka hada traffic buuq ba jira oo wadada biisa darteed marka idinku badin maayo waxa rabaa inaan update kale siiyo iyo qorshaha maanta ee leenahay halka bridge by the ka muuqda habeen dhaweyd aniga xaaskiga lug halkan ku nimi oo isla markiiba halkan ka noqonay dhinaca shishe halka hada wadada saxmad ah dhinaca shishe oo wabiga weligay ma tagin waa nooradka Minneapolis meesha la dhaho dadkuna waxyaabo khataro iyo waxbay ka sheegaan iyo waxbay ka sheegaan in ma garanaysaa rabshada ay ka dhacaan oo dambiyo ay ka dhacaan dhinaca nooradka Minneapolis wabigan wixii xaggaa ka ah weeye dhinacan aan hadda ka sii socdana waa noorad eastiga oo waa waqooyi bari waa meesha arum aan ka deganahay iyo dad badan oo soomaaliyeedna ay degan yihiin marka maanta qorsheen waxa weye inaan aag cusub oo Minneapolis ku saabsan xaafadaheeda aanu tagno oo anna aanan weligay tegin idinkuna aanan idiin soo duubin halkan waa webigii marka waa aragtaana saaxiibyaal oo webigii Mississippi River oo Minneapolis dhexmara waarkan marka jidkan waa Broadway wadadaani marka magaceedana waa in tusayaasi aad ii xasuusiyo mar kale qorshahaygu saaxiibyaal waxa weeye maanta inaan area-da cusub oo ina weligeen tagin oo la iga bajiyay waa taqaanaan marka dadku isku nasiib maaha wixii qoran baa qoran anigu cidna afaaraheeda gudahooda ma gelaayo laakiin waxaan rabnaa si maskax leh inaan muuqaalkeenna u soo duubanno waa kan Lowry ha waxa la dhahaa Broadway maaha waa Lowry Lowry Avenue waa khaldi raalle haada Lowry Avenue Bridge waxa cusboonaysiin lagu sameeyay ama la dhisay 2012 waa arki kartaan halka waxa ku qoran macluumaadka marka bowsaar soo akhriso Lowry Avenue Bridge good kaas kaas waxa habeenkii leerar baa ku xiran oo buudadaani waxay leedahay leerar qurux badan baa habeenkii dadku arki karaan wabigan waxa yar intusayaa waa ogtahay inaan biyaha jeclahay waa kaa wabigu si xawli leh buu qulqulayaa waa aragtaan waa wax qurux badan korka waa kaa wada ka tusay buunta bridge-ku waa kan waa bridge qurux badan oo dheer yeah marka xaggaasaynu aadaynaa wabiga daantiisa kale oo aanan noloshayda u gudbin okay hata ka hor dhowr bilood ka hor berigii aan cusbaa baan bas downtownka inta ka raacay waxaan aaday meel ay dhahaan Brooklyn Center oo baska siiga iyo diiga iyo ay ku dhamaadaan xaggaas waqooyiga laakiin markaasna bas baan sii raacay oo soo raacay ma dhex tegin oo ma lugayn oo xaafadaha iyo waxaas baan arkay marka maanta hoosha waxa weeye anigu aan bas la socon baaskiil la wadan baabuur la wadan oo soola ah iyo kamarada inaan tagno waan soo tusowaa maalin samara oo qurux badan
cagaar badan iyo meelo buuro buuraha ee muuqda iyo xaafado isku googo'an waxa ka sii dhamaanayna wabigii dhinacii waqooyigaan u soconaa buuntadii waa tan waa beautiful bridge aad bay qurux badan tahay good marka update-ki waa idin siiyey waa sidaas waxaan ka codsanayaa asxaabteedii xertii ila socotay ayaam sahal family waxaan ka codsanayaa hawl kama daale weli waa hogadii hawl kama daale weli waa hogadii waxa weeye muuqaalada like-ka la saaro ha la sii sheer gareeyo si familkeenu u koro waan soconaa waan soconaa marka geedigeenu joogsi ma leh safarkeenu kala go' ma leh waanu soconaynaa xaggaas markaa fog xaggaa fog waxaa daarahaas dhaadheer idiin muuqdaa waa downtownka Minneapolis shuqul kuma lihin maanta agtiis xataa ma tegayno downtownka Minneapolis baa halkaa fog kaamaladu ka soo qabanaysaa laakiin maanta qorsheheennu kuma jiro waqooyiga Minneapolis baynu maanta ku qorannahay webigii waa kan anu biyaha waan jeclahay waqtigeen webigii waa ka cajiib halkan waxaa ah wax shirkad oo kale ama warshad ama company baa ah oo wax soo dejiya ama wax soo saara ama wax dhoofiya sida halkan ka arki kartaan magaciisa uma jeedo laakiin waa kaa waa wixii ugu horreeyey oo aynu daanta kale ee waqooyi daanta webiga daantiisa waqooyi wixii ugu horreeyeen aragnay waa kambanigan dhinacaana waxaa ah xaafado iyo kambaniyaal kale forlis okay halkaasaa nambarkaasa la wici karaa forlis ma waxa weeye forsel miyay ula jeedaan mise forlis waxa weeye markii uu kambanigu kusalafo miya mise waa forsel oo waa iib ma garanayo ingiliishkaas kuma fiicni xoogaa baan ka aqaanaa dadku ku fahmo waana akhriyaa waana qoraa laakiin anigu waddan ingiliish laguga hadlo kama aran marka waxaanan aqoonna kama jawaabo oo anigu waan daadshay ma ahi waa igu taqaanaan positivekaas kamana xishoodo personalitygayga waan jeclahay ya marka erayo yar oo waxaanu markaa qaybtan aanu dhex gelinaynaa erayo yar markaa tahay fogaan arag markaa tahay fogaan arag maskaxdiisu furan tahay kana diido faragelin kana diido faragelin kuwa maanku fooraro inay kuu fatwoodaan kuwa maanku fooraro inay kuu fatwoodaan farxad baa dareentaa weligaa waxa laabtaada iyo calooshaada iyo fikirkaaga iyo wadnahaagu kuu sheegaayo baa go'aanka ugu dambeeya iska ah kaasaana anigu mar kasta waxaan maankaygaan la tashtaa ilaahay wuxuu maskaxdaa noo siiyey inaan intificsanno laakiin maskaxdaadiyo siiro aadan weligaa 1% ka isticmaalin haddaa cid kale maalin walba hoos fadhido dhegaysanayso oo cid kale kuu fatwoonayso waxaad samayn lahayd noloshaada ka yeeli lahayd cid kale kuu sheegayso dee wax ma dhaantid hal reera leeyihiin oo caanaha subaxdi laga maalo maskaxdiina isticmaala qalbigiina iyo dareenkiina dhegaysta mararka qaar laftiina waqti la qaata yaa hays oran waxba ma tihid qof walba waxbuu yahay qof aan wax ku fiicnayn ilaahay maba abuurinba qof walba ilaahay ujeed uu abuuray laakiin waxaa aad u adag qofku inuu fahmo waxa uu ku fiican yahay qiimaha uu leeyahay inuu iska dhaadhacsiiyo baa adag siduu isaga dhaadhacsiin lahaa baa adag qofku inuu qof yahay ilaahay abuurtay ujeedna uu abuurtay qiimana leh maskaxna leh maskaxdatana aan ilaahay inuu cidlo ku khasaarto u talagelina qofkaasi inuu manaafacaadsado dadka kalena uga faa'iideeyo inuu qofku ilaahay u abuuray inuu fahmo weeye markii laga soo tago xiriirka uu qofku ilaahay la leeyahay waxaan ka hadlaynaa nolosha dunidan good soo dhawaada ma rabo anigu inaan idiin fatwoodo oo anigu naftayda keliyaan u fatwoodaa laakiin talo uun baan idin siin karaa iyo tusaalayaal iyo sidaan u noolahay waxaan duubaa daily lifekayga markaa sidaan u noolahay bay ka mid tahay sidan yaa markaa tahay fogaan arag maskaxdiisu furan tahay ama maankiisu furan yahay kana diido faragelin kuwa maanku fooraro inay kuu fadwoodaan farxad baa dareentaa farxad ninkii caqlina uu fahmayaa ujeedkayga iyo meeshaan u socdo kii kalena waxaan leeyahay thank you aad baa u mahadsantahay
halkan cida kama dhalino nafteena umbaana khusaysa iyo maalinteena iyo muuqaalkeena aad u mahadsantiin soo dhawaada waa sii wadaaya wabi muddadii ba ka soo dhamaaday hadda waa arkan waa ka soo dhamaaday waxa uu soo degay dhinci noorad ka soo degay good halkaas aan noorad ka bilaabmaa marka waa sii wadaaya inaan duulo saaxiibyaal markaan dalacadaan iyo dhirahan iyo waxaan intaan muuqata markaan ka dhamaado sii fogaado baan muuqaalkeena sii wadaynaa in xaafado cusub tagno laakiin we are officially in north wagooyiga ku sugannahay Minneapolis aad ba u mahadsantay sida ay la socotaan please like the video yeah waan ka soo leexanay waddadii waatan Lowry Avenue waa ka soo leexanay wataa waxaan u soo leexanay neighborhoodkan oo samaraystay cagaarku waa mugsoo daray marka abaar been xaafadahan ku dhex soconaynaa aniga oo kaamerada sawirka ballaaran xaggeeda idinku daynaya inta badan si xaafadahan u aragtaan xaafadahan halkan guri dheer waa ku yaalo apartmenti ah xaafadahan u aragtaan houses baa dhinacyadan dhan ku yaala I hope inaan wax problem aan la kulmin waa waqooyiga magaalada Minneapolis baan markii ugu horeysay been xaafadaha dhex galaynaa oo aan rabaa inaan sawir guud idinka siiyo innagoo ku meereysanayna meelaha macquulka ah oo aanan dareere albaabkood isdalaq oranayn laakiin jidadka public oo kale waxaan Minneapolis aad iyo aad aan thumbs up ku siinayaa aad bay sida Sweden oo kale dhirta ugu taxadareen inay guri walba geedaha ku yaala meel walba geedaha ku yaala halkan arkaynta moodaysa waa xaafado caadi ah oo la degan yahay waa arki kartaan xilliga winterka lama arki karin sababtoo ah dhirtu way wada qalalaysaa guryaha unbaa isu muuqda laakiin xilliga samarka ah waxaa soo baxaysa quruxda dhirtu ay leedahay iyo manafacaadka ay leeyihiin ubaxyada iyo harka iyo udgoonka iyo miraha iyo waxyaabahaasoo dhan kan aan marka warbixinta ka siiyo baaskiilka noocan ah baaskiilada noocan warbixinta ka siinayaa waa aragtaan shirkadan Limba ku qoran waa taxi camal marka meel kasta xaafad kasta oo ku taala ama meel kasta dariiqa jid kasta oo aan marayso inta badan iyagoo meelaha ku xiran baad arkaysaa marka waxaad samayn kartaa waad kareysan kartaa kaarbangigaad marinaysaa saacadaad iibsanaysaa meeshaa rabto iyo xaafada rabto baad ku maraysaa waxaana iskaleh magaalada iskaleh oo degmada iskaleh yacni maaha wax oo private loo leeyahay haddii private loo leeyahayna waa wax magaalada dhan ay adeegsan karto adiga oo waqti go'an lacagtaadu intay kuu geyso haddaad maalin dhan rabto iyo haddaad dhowr maalmood rabto iyo haddaad 10 daqiiqo rabto iyo wax kasta waxaa kuu goynaya wixii aad marsato marka waa opportunity kale oo aad magaalada isaga dhex safri karto isaga dhex gudbi karto noocaan iyo nooc kale oo casriga oo electric ah oo aad dul istaagayso steeringka unaad leexleexinayso oo labada lugood oo yaryar leh waxyaaba noocaas shirkadda Lime ku qoran tahay waa cagaarkaas marka chanskaasina wuu jiraa Minneapolis hadaad timaado oo safar yar ama dalxiis ku timaado oo aad rabto inaad iska jimicsato ama aadan taxi ama uber qaadan ama aadan gaadiidka dadweynaha raacin kaasaad kaarkaagaad marsan meeshii ay lacagtu kaaga dhammaato istaagaya sidaan warbixinta ku helay intii aad iibsatay markuu marayo dam wis stop garaynaya meesha ina ku xirto kaga tagto weye ma fahamtay waa cajiib halkan waxaa ku qoran welcome Hawthorne eco village okay community garden okay wow cajiib yeah waa arkaan xaafadaha waa waqooyiga Minneapolis waa idinku soo celcelinaya noorad inta aad aragto waa waqooyiga waa noorad waxaan joogaa hadda meesha aan joogaa hadda marka si idin tusaya si aad u fahamtaan waxaan joogaa nooradka wadada Lindale Avenue soo markaan waa noorad moogtaa qaybta waqooyi weeye waan joogaa marka halkan jidadka dhismaha ka socda samarka sidaa warbixinta ku helay samarkay hagaajiyaan waxay hagaajiyaan guryaha maxalaya jidadka bay hagaajiyaan samarka inta badan marka wadooyinka qaar baa la xiraa kuwaasee dad kaliya furan waxyaaba noocaas iska jira marka
waa soconaynaa abaar bay soconaynaa waxaan rabaa inaan isla aragno maanta waqooyiga Minneapolis oo aanan weligay iman maalintii ugu horreysay oo aan imaado sidaa idiin sheegayna waa layga bajiyey oo waxaa laygu yiray rabshadaha ku badan baa dhowr mar oo dhowr qof oo kala duwan ayaa digniinta ay siiyey marka dabcan meel kastoo dad ku nool yihiin mashaakil way leedahay haba kala badnaadaane teeda kale haddaad adigu dadka akeekan iyo ilaaqa la doonan uma layn maayo qofku dambiile kastuu yahay iyo si kastuu faylat u yahay inuu da iska kaa maagay aniga ilaa maaha qof wariya wariyaa kaale meesha afrika maaha mawtii xaafada ciyaalkii iyo wixii maa halkan discipline baa qof kastaa leeyahay si kastuu dambiile u yahay dabcan qofna intuu kuu yeero waxa aa samaynayso kuma weydiinayo ama hadduusan dee security iyo boliis iyo waxaa ahayn good halkan guri baa ku yaalla ma garanayo wuxuu yahay oo guri noocaasa marka dhir waaweyn bay soo galay oo har leh waa aragtaan jawi aada u qurxan good marka wax yar baan saan u duubaynaa kadibna area kalaan tegaynaa muuqaalkeena ma rabno inuu hal meel keliya ama wax yaroo kooban ku dhammaado waxa rabnaa waxyaaba kala duwan oo daqiiqado kala duwan markaan halkan wax yar idin tuso aaggan waa ka diga roganayaa aag kalaan tegayaa nabad iyo nabad ay xaafadeed baa igu qayliyey yaa Minneapolis dog hot dog baa igu qayliyey xanaaqsan yaa xaafadu waa kuwan houseska maraykanku sidaasi u egyihiin sidaasi u egyihiin daawasho wanaagsan aniga halkan waxaan u joogaa inaan ka haqabtiro macluumaad meel kastaan markaa tago sidaa idiin sheegayna ma rabo inaan idiin faahfaahiyo isteediyo kalaan tegayaa dhowaan oo kuma koobnaan doono Minnesota iyo eriyadeeda iyo Minneapolis kaliya kuma koobnaan doone safaro badan baa samarka soo socda oo ka faa'iideysan doonaayo magaalooyin kala duwan iyo meelo kala duwan iyo macluumaad kala duwan baynu heli doonaa haddii ilaahay inoo saamaxo good marka tan iyo tan wadooyinka waa iskaga nasiibsadaa tanan ku nasiibsanaynaa tanaan sidaa u raacaynaa isgu is weeye ma ogtahay marka saddex irdooda marka kanan ku nasiibsanaynaa good ilaan inaga iska socod buu ahaa waxaynu oo meel khaasa uma aynu socon waxaan rabay inaan xaafadaha idin tuso yaa good aan iska sheekaysan cabaar nothing special wax khaasi ma jiraan yaa halkan doon baa ku shiraacan doon qof baa doon leh reer doon leh baa degan good doonta tayraal gaari yaroo lagu jiiday leedahay oo tayra leh gaarigaaga gadaashiisaa ku xiranaysaa meeshii aa rabto webigaa rabto iyo baddii aa rabtaad la tegaysaa kalumaysigaaga iyo dalxiiskaagaa ku soo qabsanaysaa kadibna waad ka soo noqonaysaa oo kadib gaarigaagaad kusoo jiidaysaa mar kale kulli dhismayaal baa ka socda xaafadaha iyo wadooyinka waaweyn oo aan xataa xaafadaha yaryar ahay good waa nooradka jidka 31 baan joogaa mujadan jidkaana waxaa la dhahaa isla noorad weye Aldrich Avenue kaasna Terry First Street oo noorad waa waqooyiga Minneapolis baan joogaa meelaha idin kula meeraysanaya waa waqooyiga Minneapolis good daawasho wanaagsan waa aragtaan waxaan sidaa u dhididaya waa arki kartaan waa dhidid waa farax cadceed soo aragtaan waa maalin aada u kulul oo qurux badan layr baa jirta kulaylku markaa dhididkan waan anaaba nafteeda u baahan laakiin layr baa jirta oo kulaylku ugu dhagaaya maaha laakiin dhididka waxaa keenaya socodka iyo exercise-ka aan samaynayno good marka waxaan samaynaynaa jidkaan aan isna goynaynaa dhinaca kale u goynaynaa jidkan waxaan kusoo noqday jidkii ahaa Lowry marka waa goynaynaa xaafadda dhinaca kale ka ah baan rabaa inaan hadda dhinacana ka nimi koonfureed miya aan dhahaa hadda dhinaca kale aan usii goynaynaa jidka dhinaca kale u goynaynaa haddii rabeenno si aan xaafad kale cusub u tagno waa qurux cagaarka u jeedaan wow welcome to North Minneapolis waa markii ugu horreysa imaado so far so good wax rabshada iyo wax dhiba ima muuqato xataa kaba shakisani
inay dhibaat halkan ka jirto waa meel peaceful ah very quiet oo deggan yeah halka waxa la dhahaa Star Foods waa dukaan baan u maleynayaa Star Foods la dhaho waligaa ma tagin yeah sama arkaan hareeraha dhan waa sida good maalin qurux badan waa sii wadaayaa markan area kale oo cusub tago saaxiibyaal halkan in ku filan waan duubay isla nooradkeenu joogaynaa laakiin waxa rabaa in cabaar si deeply aan u socdo oo xaafadaha u dhexgalo markaasaa sii wadaaya inaan duubo halka ay igala socotaan waa I am Sahal YouTube channel please like the video yeah waxaan nimi area kale wadadan aan marayo waxa la dhahaa Emerson Avenue yeah Emerson Avenue baa dhahaa ma garateen jawgu aad buu u kulul yahay ilaahay haddana ma arko dukaan aan biyo ka iibsan karo waana raaday waan aad baan bididayaa jawi qoraxaysan oo aan jeclahay weeye laakiin inaa biyo haysan oo wax aad muhiim inoo ku ah yaa inshaallah ina talaalo iyo waxbaan qaatay oo siba xoogaa jawgu iga qasan yahay yaa mareykan goorta soo gasho iska kaa talaalayaan si aadan cuduro ugu keenin marka shalay talaalo igu boobeen badatay marka waxaan garbaha iyo xanxanuun yar iyo jawiga oo siibaan dcdc u dareemayaa jawigu iga qasan yahay lix irbadood weligaa hal marma lagu dhuftay oo talaalo kala duwan ah lix irbadood baan hal deked ku qaatay hal deked yaa marka taas qorshahayga ma ahayn laakiin shaakay ku timid biyaan u baahannahay ku timid biyo ku soo dhawaada North Minneapolis Emerson Avenue jidkan halkan kaniisad baa good halkan houses baa kale cagaarku waan kusoo daray halkaa booliis baa maraya wadadaas waa kan goynaya gaarigu waa wax qurux badan yeah neighborhoodka waa kan yeah marka cabaar baa rabaa inaan xaggan ku socdo kadib ma rabaa muuqaalku inuu iska noqdo hortaa bannaan in ku filan markaan idin tuso aniguna caaq ma noqonayo ma sii joogayo eeriyadan dad badan oo noocnooc kalaan ah waa la kulmay waa arkay marka laakiin wax dhibaata imaysan geysan lamaysan hadlin yaa hi bro marka good jidkan aan hoos u qaadaynaa haddaan rabno Emerson waxba ugama jeedo laakiin kana ila qurux badan jidkan baan hoos u qaadayna halkan goynaynaa ma fahamteen halka igala socotaan waa North Minneapolis oo aan rabo inaan idin tuso jidadka magacyadooda dhismayaasha waxyaabaha noocaasa marka ilaahay haddeer meel center ah oo dukaamo iyo waxaa ku yaalaan lama aanan kulmin aqoonna uma lihiyo dee meesha aqoon iyo kuma aanan soo aadin information aan ka hayay sidaasoo kale oo raadamni ah baan jeclahay inaan isaga socdo oo aan wixii aan markaa la kulmo ay noqdaan wax aanan horay u ogeyn sababta waxaan horay u ogahay inaan ku noqonoqdaa ma fiicna wax xigmad ah kuma jirto marka waa isla aragnay markii ugu horreysay oo aan North Minneapolis imaado webiga dhinaca kale usoo gooyo cabaar baan idin tusay waa kuwa baaskiilada idiin sheegayay oo qof walba meesha kaga go'do buu dhigayaa kan kale oo lacag ku shubta buu u dhaqaaqayaa ma fahamteen waa sidaa qofkii lacag ku shubta buu u dhaqaaqayaa waa kaa good afarta gees waa kan jidkanna maxaa la dhahaa waa nooradkeesna waxaa la dhahaa Dubont Avenue oo isla nooradka good marka waa i tuso i taabsi waxaygu maantaba maalin aad u qurux badan cagaarka fiiri dhirta hamishka fiiri dhirta hamishka geedaha ajib wow waa very quiet peaceful wax bilaayo ah iyo foolxumo ah iyo rabshada iyo wax maaragtay ka jira ma jiraan waa quiet shimbiraha cidoodaa maqlaysaa keliya qof walbaa gurigiisu ku jira ama shaqadiisu ku maqan yahay ama iskuulkiisu ku maqan yahay cid ku mashquulaysa ma leh chaos iyo buuq jidadka ka jira iyo saxmadi ma jirto waa cajiib marka aad baan uga helay North Minneapolis
وانا ايمان دونا دينعيا نور نيابلس وحافظ وين دينعيا بضم او ان انا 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 هين بان تجي دونا هدي ربينو مستقبل كسو صعدا لكن ما انت ان كوبان بان اذن كاتو سي اون اسكاتو سيني وامرك اوغو ريساي اون اكسبيرينس او يالانو ايمان شها ان خوي من نيابلس kan oo aanu ka dhignay imaansho iyo muqaal aan ka sameeyay jidka quruxdiisa fiiray dhirta iyo sidoo isku yahay xagga ila ishu inta kale dhayso. Wow, beautiful, amazing. Yep, soo dhawaada saaxiibaday, aad baan ku mahadsantihiin sidaa ila socotaan. Muqaalkeena waa gabagabeynaynaa, laakiin dareenkaygu wuxuu siinayaa inaan cabaar idin sii tuso xaafadaha sidaasadna iga codsateen dad badan asxaabadana igu xiran baa waxay dhahayaan dhow downtownka waa ku daalay downtownkuna waa meel aan ku khasbanahay markasta inaan sii maro maadaama anigu aanan weli ogolaansho gaari wadisa aanan haysan aan markaan basaska iyo xaafadaha kala duwan u kala qaadanayo meesha mar walba ku khasbanahay inaan sii maro oo magaaladana xudunta waa downtownka moogtahay marka siyaabahaasa waxyaabaha igu khasbaayaa jiray inaan downtownka marar badan muqaaladeeda ku aragtaan run ahaantiina waa qurux badan yahay ugu qalmaa in mar kasta la arko la tago waa meelaha ugu quruxda badan ee magaalada waaka waw halkan waaba hamish dhirta madaxa isla gashay wadada labadeeda dhinac dhirta ka yimaada madaxa isla galeen soo aragtaan amazing waxayr baan jidkan hoos isii raacinaa kadibna bidixdaan u leexanayaa oo waa guriga noqonaynaa totally horta anigu waa lumay meel aan ku suganahay ma ogi hadda totally waa lunsanahay laakiin waxaan ahay dadka ku fiican jihooyinka oo heli og meeshay ka yimaadeen iyo meesha u socdaan si kastaan ugu cusbahay meesha anigu aan taleefankiga adeegsan aan GPS-kiga waa adeegsan karaa adreska gurigaygana waa aqaanaa sidaa waa samayn karaa laakiin waxaan jeclahay marar inaan sidan oo kale markaan meel cusub u imanayo inaan lumo iska socdo haddii ay dee serious xaaladu gaarto oo dhiida gaarto markaas dee waa waxa aynu cuskanayno isku badbaadinayno waa GPS-ka waa marka ugu horreysay aan dad fuuqaya naag iyo niman baa isku qaylinaya nin iyo naag baa isku qaylinaya good saaxiibyaal marka ma rabo inay moodaan inaan iyaga duubaayo waa halka iga horreysa waxaan samaynaynaa waa kuwa ma arkaan waa isku qaylinaya waa maqli kartaan may dhinacaanan aadaynaa waa isku qaylinayaan maragtaan waa dagaal baa ka dhex socda waa rabshada keliya ee aan la kulmay marka si aan idin siiyo warbixin North Minneapolis majority dadka ku nool waa dadka Afrika asalkooda kasoo jeeda madow oo ama ay dhahaan African American baa ku nool yacni sideedaba totally inta badan majority intaa sababtoo dadka aan arkaya waa dhan oo waa iyaga sida aan sheekooyin ku maqlayna dadka ay rabshadaha iyo waxaa lagu tiriyaa waa iyaga oo looga boqo aagan xiliyada weliba habeenkii iyo waxyaabaa noocaas ilaahay hadda intaa soconaya anigu buuqaas keliyaan la kulmay buuqaasna buuq iyaga dhexdooda abu ahaa nin iyo naag baa isku qaylinayay mid kalena uu ku dhex jiray marka waa usoo goynay waaw dhirtan fiiri aadi maaha waxayna quseeya inaga maaha rabshad shuqul kuma lihin mana rabin inay iyagu dhahaan maxaa annaga wada hadalka iyaga u duubaysaa waxyaabaha noocaas good waan u jeedaa dad caddaana way degan yihiin guryaha way ka buuxaan oo arkaa waa waxleeya way in muuqdaan shaqoo guri bay hayaan waxbay rinjiyinayaan maalin qurux badan maalin qurux badan aynu ku qaadanayno waqooyiga Minneapolis markii ugu horreysay ee nimaano marka waa gabagaba muuqaalkeenu saaxiibyaal mar dhow waa ismac salaamaynaynaa aniguna waxaan ku laabanayaa halkii aan ka imi xaafadaydii same route baana garanayaa oo ah dee buundadan kasoo gudbay weli jid kale ma aanan baran laakiin ninkani waa aabbaha sahanka oo waan baran doonaa jidad kale oo nooradka igu xiraa jid kalena waan aqaana dee waa jidka bas ku maraho hadda kahor bas baan ku imi ilaa iyo meesha nooradka u dambaysa oo taas bas unbaa saaraa dhulka uma aanan degin laakiin maanta wuxuu ahaa
لوك بان غورغي كاغيمي لوك بان كو نوقنيا او ان غورغي او لاابانيا موقال كان انا وحين كو سميسان سي نبات اه او جيدان مانت سمر كو سيده او قروح بدان تاهي واو انبا عادي ما اها يا انبا هي عادي ما amazing I hope ina cashen ay bay u qaylnay markale I hope ina cashen na cashen muqaalkan falla hada cashen muqaalka si share gare like sar ma garanaysay subscribe waxaan rabnaa in aanu 10 ku gaarno dhaqso ku gaarno sidii aan hada ka horbay idin sheegay 9000 bay hada ku soconaa laakiin 1000 waxaas kala tuura halmar sidii caadada ahayd oo isla marka halmar kor igu qaadeen si wada hawlkana gaala wali waa hogadii target keenno bisha lixaad waa inaan 10,000 xirno 10 kalena aanu 6 bilood kale dhameyno hadii rabbi ilmo si kanaalkan u koro aniga aan dhiri gelin bay tahay dad badan u helo suurtagal ay u noqoto inaan safarro aniga isku tiirsan aan cid kale ku tiirsanayn inaan safarro adduunka aanu marno madaab hobbigaygu sidaas yahay inaan adduunka aan soo duubno aan idin soo duubo oo aan adduunka wada marno hadii rabeedmo marka halkaas ku soo gabagabeynayna muqaalkeena waa guriga noqosho waxaan u soconaa xaafadeedii baan rabaa inaan ku laabto laakiin idinka ma rabo inaan ilaa xaafadii sii raacdaan qorshuhu wuxuu ahaa maanta qorshahaygu wuxuu amaanta inaan waqooyiga Minneapolis wuxuun fikrada ka helo siday u egtahay run ahaantiina waa meel aad u qurux badan oo xaafadda aad ila aragteen markaanta idinka ka markaanta furi doona wax laga cabsadana kumaanan arkin oo bilaayo ah dee muuqaalka idinku intaa aan duubay baad daawanaysaan anigu oo aan duubayn baa wax badan oo kale ku dhex lugeeyey intaasoo dhanna waan lugeynayay xataa gaari ma aan wadin intaas maqal arag ka lamida ku kulmi doona waa walaalkii Sahal Cismaan oo idin leh ha samaato Soomaaliya ha noolaato ciao bye halkan waxaa antiques waxa way alaabtii hore oo qadiimka ahayd dadka sii iibiya marka waka antiques marka albaabkan uu furan yahay halkaasna open baa ku qoran I don't know inay camera friendly yihiin iyo in kale waa kan dire alaabahan waxyaabaha hore loo isticmaali jiray xadiiqooyinka la digi jiray iyo waxyaabo noocaas ah yaala waa ka samaysan wow antiques waxa hore marka dukaanka hore uma galeyno sababtoo ah waxa dhacay inuu noo diidan wadno antiques wax qurux badan waayay markii talcadan nooradka laga duubo oo dhinaca la loo jeesto hadda waxaan socdaa dhinaca noorad eastiga oo aan ka deganahay Minneapolis ka deganahay baan socdaa moogtahay yaa sidaa idin sheegay sorry waxay soo dhex galay taleefan baan qabtay sidaa idin sheegay ba anigu waxaan deganahay dhinaca noorad eastiga hadda waxaan joogaa oo ka imi nooradka jidkani waa jidkii lawriga buundadii haddaa iyo muuqaalkeenu ka soo bilaabmay shadeeda wataa xagaa ka muuqata marka aad bay qurux badan tahay jidba halkan mara caalima downtown ka bayaa waxaa ku yaala buuntada salkeeda oo aan haddaa idiin sheegin Burger King baa ku yaala waka Burger King baa ku yaala
جدكاس عن كيف كاس ما كيف بيش أنا ما أدري ليه كاس يعني مرة ألف عاش شد العطاش تجي سيدا مقال كي يبقى تين أدي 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 ما محسن تنسى إلى صعوتها صاحبي ولا الكسال عثمان أو مرلبات إذن لي حسما تصوماليا هنو لاتو باي باي.